iyadoo maalmihii u dambeeyay gobolka Saraar ay ka daayeen roobab mahiigaan ah ayaa waxa roobabkaasi dad kala duwan ay soo rogeen ay guud ahaan xanibeen isu socodka gaadiidka kala duwan ay u kala gooshay gobolada Togdheer iyo Sanaag gaar ahaan wadada Halbowlaha ee Sinaay Road ee isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer waxana maalmihii u dambeeyay wadadaasi ku xanibnaa gaadiid tiro badan sidoo kale daadad ballaaran ay sababeen roobabkani ayaa waxa inta loogu yahay qaadan saddex gaari kuwaas oo ilaa hadda wax khasaare nafeed aanay ka dhalan sidoo kale cagafti dowladda hoose ee degmada Caynaba ay u dirtay badbaadinta gaadiidkani ayaa iyaduna ka mid noqotay gaadiidka uu qaaday daadadkan xoogeyn gudoomiye ku xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax mayorka degmada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf taliye ku xigeenka ciidanka booliska gobolka Saraar ayaa gaaray wadadaasi waxaana ugu horeyn bahalkaasi ka hadlay qaar ka mid ah darawaliinta gaadiidkani waxaana baaqay kala duwan u direen xukuumadda Soomaaliland halkani waxa weeyaynu joognaa waa daadheere waa meel biyo mareena waad aragtaan biyaha saa ayaa kala xiray baabuurtii gobolada u kala gooshsay iyada aanu wax ka saarayno farsamo xumo gobolada waddooyinka jidadka aanu aad wax uga saarayno waayo halkani maanta joogno biyaba may mari jirin laakiin waxaanu aaminsanahay inay iyagu ku joojiyeen farsamo xumo awadeed intii ay biyahaas iyo kala xirkaas u dhaceenna aanay wax qabada aanay ka qabanin way yimaadaan baabuureelayn bay kala baxeen cagafyay keeneen may hagaajin wadadii dhulkii go'ay may buuxin way iska tageen gaarigooda baabuurtooda intay la baxeen waxaanu markaa aanu leenahay oo aanu dee gaarsiinina waanu leenahay qoladii wadooyinka aanu leenahay aanu aad u gaarsiinina inay la soo gaaraan cagafyo degdega sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax maayorka degmada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo taliye ku xigeenka ciidanka booliska gobolka Saraar Gaashaan Cali Axmed Shire Duuble ayna digniino kala duwan u direen darawaliinta kala duwan ee iyagu wada baabuurta iyagoo sidoo kalena baaqyo culus u diray wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka bismillaahi raxmaan raxiim waxaan joognaa hareer Sagaaro iyo Tuurka inta u dhaxaysa biyo xoog leh oo kasoo hormuday xoolihii buwaashiga ahaa wata kulle hadda waxaan ognaa ilaa saddex gaari baa naloo sheegay anagoo fulinayna amarka kaliya ciidanka booliska jamaal cabdilaahi suleymaan baa naloo fulinayna amaamiirtiisa waxaan ka qayb qaadanaynaa gurmadka iyo amarka iyo khatarta halkaa ka socota dadka laagsa waxaan leenaa ilaahay ka yaaba oo ha isku soo nidaaminin waxaan aad aragtaan daadka ka jooga waa intay go'ayaan waxaanu joognaa halkan waa wadadii jaygii isku xidhi jiray Sanaag iyo gobolka Togdheer waa wadadii la sameeyay xukuumaddu samaysay intii jayga ahayd baanu joognaa oo barkada Cali Xirsi aageedii daadadkii badnaa ee roobkii faraha badnaa ee ka daayay ayaa waxay xidheen oo gooyeen jidkii dhexe ee jayga ahaa taasoo baabuurta ugu igan bay ku cadiban tahay oo halkan ku jirto baabuurta in badanna ay dhacday oo marka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka waxaan u sheegaynaa inay gurmad degdeg ah keento halkan si looga shaqeeyo wadadii isku xidhkii gobolada ayaa go'ay laakiin waxa weeyaan tahay bini'aadamka marka la eego halkan waxa jooga maato caruur aad iyo aad u yaryar hooyooyin waxa go'ay oo ilaahay raxmaadkiisa gooyey wadada u dhaxaysa wadadii bari ee la ismari jiray gobolada bariga iyo gobolada galbeedka Soomaaliland togan waa toga daadeere halkaa wuxuu kaga diraa eyl meesha la yidhaaho dartay way taagan tahayba wadadu way taagan tahay roobka cisbaana ugu dambana ugu bilaabmay marka waxaan leenahay si degdeg ah waa inaynu ugu soo gurmanaa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud degdeg hay-adda wadooyinka waa inay degdeg u yimaadaan Salabaan Cilmi Saciid Salabaan Kiiko wararka Aerial TV gobolka Saraar